waa xaafad oo dhan bay isku soo baxday
xaafadna wada cadaan bay hayeen oo ofiisiyo bal hatan madoobin way xaqtay ba baabuurka way baabuurka u haa baabuurta kusubay hybridka la yahay dhinacnaa baabuurka ku shaqeeya dhinacna ka hayeen baabuurka ku shaqeeya waxaa ku cusubay waxa ay leedahay baabuurka tuulada ay xaqaysa ba ba way u soo dhaqay ma bliska ugu yeyna baxdiida aad u baabuurkaagi yahay waa waa baabuurkeedii way baxdiida dhanka baxdiida ayaa faray la qaadi baabuurku waa ka xawisay khaso in baygada ay wayaabay waxa ay balaayadana farxad la gashay baabuurku waa ka xawisay ma qallo marka sidaa u fariistay umba albaabada iyo daaqadihii wax isku keenay dad hostage baabuurku ma jeesiin oo kuciya way ku xidhan madaqaayo mustaqil ma shaqeynayo waxa la u shaqeynayo ma jirto aniga iyo baabuurkiina waa suuq oo faalay marka xaafada oo ku jiray xaafad iyo ka jiray inta xageen ka dhacday way soo baxay waxa kan aniga baabuurki ku dhaqtay naaday ka soo ma qabbi karay oo wadii la hadla telefoon ma sidda dambi yaala telefoon tiba kan la hadlay oo sheegay waxa la yiri ka wad xahay baabuurki ma ku xirmay waxa la ila ay nala hadasho on voice recognition an ku sameeyno ogaano voice keydas iyo voice key markii hore lagu hadashay inay ismid yihiin ma furayno taaqadi bay xiran ma kala ma la ka hadlaan ma jirto half an hour waxaan baryayne but no for please an taaqad in yar oo aan dadka kala hadlo tiiba lay furay dadro walay sheegay inay sidii saacad baan qaatay baabu ko automatically isku xireya laakiin imma ka in yar baan ku dajineyna saad ka hayd aad security code iyo voice recognition iyo wixii lagu sameeyo tiba la isla sameeyo dadana aan baabuur fiican uga soo baxay dumno wacdaan baaya ku tuuri.